muuqaalkana aad arkaysaan waa afaafka hore ee deegaanka degmada Sayla waxa aan ku sii jeednaa deegaanka Toqoshi oo 7 kilometir u jira magaalada xeebadka Sayla haddaba deegaankan Toqoshi ee aynu ku soconno ayaa waxa uu caan ku yahay soo saaritaanka milixda ama cusbada qof kastaaba sida uu u yaqaano taasoo ah wax dabiici ah oo Alla ku mannaystay oo aanay la wadaagin deegaanada kale ee ku teesan iyo gebi ahaanba gobolkani awdal iyo gobolada kale ee ku xeeran haddaba markii aynu soo galay deegaanka Toqoshi ayaynu isla markiiba waxa aynu u dhaafnay dooxa weyn ee Toqoshi halkaas oo ay ku yaalaan ceelasha milixda dooxaas oo magaalada u jira qiyaas ahaan 2 ilaa 3 kilometir marka aad soo gaadho gudaha dooxa ayaa indhahaagu waxa ay qabanayaan ceelal tirabeel ah iyo milix baahsan oo agtaala taas oo qaarkood ku jirta jooyado qaarna ay dhex fadhido godka dhexdiisa halka qaar kalena ay yaalaan godka hareerihiisa inkasta oo ay jiraan caqabado baahsan oo haysta qaabka loo soo saaro milixda ayaa haddana waxaa jira qaab aad u hooseeya oo ay badan tahay qatartiisu taas oo looga soo saaro milixda godka iyadoo la kala ilaalinayo in carrada iyo milixdu ay isku milmaan farxaan farax nuur oo loo yaqaana ina farax weyni waxa uu ka tirsan yahay dadka ku dhaqan deegaanka Toqoshi gaar ahaana waxa uu ka tirsan yahay milkiilayaasha leh gudadka laga soo saaro milixda isagoo ku guda jiray howl maalmeedkiisa maalinimo oo aanu kula kulannay halka ayaa waxa uu noo sheegay qaabka ay wax u soo saaraan wixii aad ila joogtaan dadka milixdayaasha ee Toqoshi halkan aan dooxa ka sii joognaayey waa meel la yidhaahdo dooxu qayb u leeyahay waa mashruuca waa qoriley waa hindiga halkan seemika aan joognayna waa waxa la yidhaahdaa dabaluuca qof horta marka horeysa waxaan ku shaqaynaa cimilo cimilo ayaan ku shaqaynaa mar waa kulayl oo waa xagaa marna waa jiilaal iminka ahaan waa jiilaal waxaan nimaadnaa casarkii ayaan nimaadnaa qofu halkan ayuu fadhiisanayaa raadiyogii baan soo qaadan waan ku dul dhegaysanaa shaahi waan soo qaadanaa qaybkii garabadii baasiyada umadda soomaaliyeed oo lagu waalay waan soo qaadanaa oo taasaan ku shaqaynaa waxaan ku soo saarnaa milixda marka horeysa qofku ceelka markuu ku dhaadhaco wuu soo jebinayaa wuu isa soo dhex dhigayaa wuxuu kala ilaalinayaa majarafadan uu ku shaqaynayay in ay gaadho hoobar hoosta dhoobada diiqida inay gaadho ceelku uu ka dhiiqoobayaa wuu soo kala waxaynayaa wuu sifaynayaa wuxuu dhigayaa amba hoose uu ka dallacayaa taaga sare ayuu dhigayaa iyadoo maydhan oo nadiifa waana taa halkaa dul taalla milixdu waxa aan ku shaqaynaa haddaba ee aan ku soo saarnay waxa weeye majrafad aad arkaysaan toosh aan madaxa ku xidhanno iyo kaariyoon majrafadda waxaa la naga siiyaa kontan kun oo shilin waa $6 jeebka iygan ka iibsannaa allahuma isticaan waxaan ku shaqaynaa toosh madaxaan ku xidhanno meesha waa kuleelo cimilada habeen ayaan soo saarnaa aan u badanna tooshkaasan markaa iftiisannaa oo aan ku soo saarnaa
waxaan naga siiya 520 kun oo Soomaaliyan waa $3 iyo bad waxaan ku shaqeynaa jeebka iyo marka keybsana waxaan ku shaqeynaa kaabiyoon oo milixda marka jawanka ku rindeen ku xamaalnaa oo halkanan geyna kaariyoolkan waxaan ka iibsanaa jeebka iyaga waxaan naga siiya 310 kun oo Soomaaliyan oo Soomaaliyan ama u dhiganta $4 arrimaha ay kaas dawladda ay aan ka sugeynay inay naga caawiso ay noo keento noomakee tagelinba weynay loo mar aan wax ka weydiinay caqabadaha ugu daran ee haysta farxaan waxa uu noo sheegay caqabadaha aan haystaani oo ma fududa qadabadaana aan haystaa ima fududa hadii imka aan ka sheekeyo leeyda tuun aan ku soo koobi kareyna ma oo taagiyo ma ka soconaa ceelasha yar ee meeshan ku haysanay inta badan waxaan u qaybtanaa laba qaybood qayb hantiilayaala iyo qayb xamaalata ah qaybta hantiilayaashii waa yanaan markaa ka mid ahay marna waan xamaala marna mid baa ila shaqeyn labadaadu dad isku dhex jiro mujtamac wada nool ayaan nahay caqabadahan haysta hadii aan ku sheego waxa ka mid ah in imika ceelashana abahay aan ka dhaxalnay intaan ku shaqeyno bay ku shaqeyn jiray intuu manan waan ku shaqeynaa ceelkan qayb baa markuu roob uu duu hadii lagu dhaco qof uu boogaya oo waan iska ilaalinaa waan ku dhaadhacnaayo caalamku golof isbuu xidhaa waxaan qalabay leeyahay annagu laakiin sida aan u soconno unbaan ku dhacnaa intaan dalka yar dhiganno adu waxaan nahay dad xagga ilaahay ka nool bal waxaan inay dowladdu noo timaado siyaasiyaniyada la noo yimaado waxaan la arko qalab la saaro oo taariikhda in bal la noo yimaado la noo arko waan jeclaan lahay intaas waa caqabadaan haysta laba caqabadaan haysta waxa ka mid ah in malihiin dad waxaan nahay wax soo saar leh malihiin waxaan cid naga caawisa waxaa alaabaan sheego dhan cidan inkasta oo qaabka wax soo saar ee deegaanku ay ku xeeran yihiin caqabado badan ayaa haddana waxaa jira cabashooyin badan oo ay qabaan dadka soo saara milixda iyadoo ta ugu darani ay tahay caqabadana haystee ugu xuni waxay tahay annagoo dad milixlayaal ah oo dadkayaga milix u soo saarno milixdaan haysanay tahay afdalu milix filcaan milixda adduunka ugu fiican ayaa qurbaha laga keenaa milix qurbaha ayaa laga keenaa milix intaasoo tiriyo kontiirana la keena ganacsadayda sida iyadaa keenay kiishka iyaga mamar baa marka halkan laga qaado ee uu dimadda hargeysa uu tago ayaa waxaan la kulannaa milix kale oo iyaduna ah qurbaha laga keeno moordaraysan manmar baa waxaa dhacday in kiishkayaga laga doorbido arrintaa b b sidana waan ka sheegay maran ka hadlay in kiishkayagii waddanigii laga doorbido kiish laga keenay qurbaha waxaan halkan iyaduna aan bal baaq fariin aan u diri lahaa intan dambe suuqinio waan nala yeeshay madaqadana soomaaliland baaqa fariintan diraya waxay tahay niu milix hobya leedhaaba hargeysa timaada oo boorima timaada oo timaada meel walbaba dee waa dad soomaaliya oo iyaguna sidan milixdaan miciishadda uga ridanayno uga ridanaya ma diidani laakiin kiishkoogu waa kiish waaweyn waa la yareeyaa oo waa la kala dhimaa dabadeed toola qaabkan aan u xidhno ayay u xidhaan kiishkiiba laba laga dhigaa suuqaa lagana waxaa lagu dhig waxaa lagu iibayaa waa saylici war waxaan leeyahay anagu dad milixlayaanna oo toqoshiye suuqa kiishka aan geyno inaguna kiishkiina keena aan tartanno laakiin magaca ayagan lagu iibinaya wadatiin naga daayabaan taana leh farxaan oo ka hadlayay wafdi dhowaan yimid ee deegaanka Tuqushi kaas oo eegay ceelasha milixda ee deegaanka ayaa waxa uu yidhi wafdigaas cisho dhowbayn horta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan ismaaciil saydici ayaa mar hore noo yimiday ballanqaadiya la noo sameeyey mashruucan inuu ballanqaadiyadii la noo sameeyey yahay ayaan ka mid ahayn ballanqaadiyii la noo sameeyey waxaa ka mid ahaa intaas oo kun oo balaayiin oo maraaduuf oo jaada la keenaa waddankeena kiishka iyagan looma waayin in la noo gooyo dadka etoobiya waxay noo keenay inaan isweydaarsan sababta looma waayin dowladdu dhowr jeer bay ballanqaadkan noo sheegtay wax soo saarka dalka ayaa nagu darana kalluunkana waxayna tiri isagana layn baan inagu samaynaynaa haddaba warshadani waxaan u malayn inay mashruucii caynkaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku noo sheegayeen inuu mashruucu yahay waxaa la noo sheegay milixdan hadda milixdaas waxay ka dhalataa adarkiisiina milixdaas waxay ka dhalataa biyaha berriga halkaa ka imanaya bannaanka iyo biyaha badda labadaa biyo isla falgalay ayaa milixdaa macaani halkaa taalla haddaba waxaa la noo sheegay macdan ceelashaa rabbaaniga ee sida caadiga marka la qodo ceelku uu iska dhalaye aanu ku noolnay waxaa la noo sheegay in halkan ugaagada dusheeda
ورشد لنور دقي إن إن وحي عن صوص هرنبا لأن جيب سنيو برامج في عن أو ونكس أو بلنقال أو خبال أو في شيالة أي نو شيء إن مدد ما توقع صوت سبا أفر إن شاء الله شن فكرة دي مشروع عاصي هدوية هاي مشروعي واي دولة دولو شيء سوى نسول دوين مر أن وحكوي دين السوقية دا أي ويبقيان ملح دا أي فرحان وحا ويدي أنا أولي أم ملح دا يدو الله يمملي إتوبيا وان تنا ويقال لك يا دس كان نجيب سدا وين كيشكا ملح دا وحسينا إن قف مكو كيشكا قرو ويهو قاتا شنكو روشلين قف مكو سوا سارو كيشكا لكادرو جوان كورو دو خدمة بالاين قف شنكو بوقا 1.5 كيش كيبا قف وادو قرو كنت كيش كيش كيبا 1.5 ما كاين تاسو هلايا الدولار كيش مكي ما وقف كي عيل كاكا سو ساري شان كونو شينو سو مال لانا ايو قاطا ان افر كنا وحاو قوضا حمال كان الو حمالي كوش لنا وحاو قوضا اسكاشا تيرو انو عن ليلين هو كيش كستو ميحدن انكا سو سار نبا مالي يربان كوش لنا اسكا دقنا مر aan wax ka weydiinay inta kiish ee ay maalintii soo saaraan ayaa farxaan waxa uu yidhi dhixda beri iyo tolo roob baan naga qaaday ee manahay dadka ugu ceelasha badan leeyto qoshibaanahay laakiin iyo ceelasha xaynta gacantii ilaahay ba ku dhacdo ee roobab baan dhanka ka yimo qayb badan way qaadeen haddana waa iska alxamdulillaah waxaan qodnay waxaan iitaal way weynay way leeyeen markii hore waxaan soo saaray jinnay yoomkiiba todobaad kiish sideed kiish لكن كيش مرمو حمان سو ساري جن لكن تردوك يا بابا وقابس وقابس إلى أفرتيني كيش مرمان انتي سو سارنا وحاسنا سكوكا قلت بي سنة عيشة دايدون مرقا سيدا غباشا وحي محرنتهاي تدكاسي حمالة تدا ملحة